meeshana waxay nu joognaa waa check and balance. Hadii qandhuufooyinku qolada xukuumadda ku bataan, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qaranka, golahana isagaa xukuma, gole Cabdisaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa gole qaran oo madaxweynuhu xukumo. Aad xoogaa idin dabaqdaana, waa shaqadoodii goluhuyo, goluhu shaqadaasuu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo, xukuumadda la xisaabtamo, hay-adaha kowle dowladdana la xisaabtamo. Buu xaq u leeyahay in iyaguna ay u dhigaan oo aanay cidla ka malaysan uun is odhanin. War mala qolada sidaa loo dooni maayo ama sidaa lalama jeclaa aanay is odhanin ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku isdhammaystirayaan. Run ahaantii tanina waxay markhaati u tahay inaynu halkan maanta wada joogno oo odayaashii qaranka ugu sarreeyey, hadday noqoto madaxweynihii ku-xigeenkiisii, hadday noqoto shirgudoonkii labada gole, hadday noqoto maxkamaddii xubnihii lasoo doortay oo golaha wakiilada, wasiiradii madaxweynuhu magacaabay, dhammaantoodba inay halkan joogaan. Waxaan cafwan ka cudur daaranayaa golayaashii deegaanka, waliba uu maayarka caasimadu isna inala fadhiyo. Runtii waxay muujinaysaa sidaaynu boodi qura ama jir qura u nahay. Haddii qolo ay hawsheeda gabtana inta kale aanay u shaqayn karaynin, waxaa dardaarankeenu noqonayaa oo dhinacdeegan aanu ka ballan qaadayna haddii ilaahay idmo gala ahaan. Wixii shaqo ah isku ceebsan maynu eedani keento, wixii xadgudubana xaq buu leeyahay madaxweynuhu hadduu dareemo in golaha ama ha noqoto wax jira ama ismoodsiisba ha noqotee inuu u yeedho golaha oo madaxdiisa u yeedho, waa xaq uu leeyahay. Aan cidina ka hortaagnayn maalintii uu baahdo iyo meeshii uu ugu baahdo haddii ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha marti sharafta kasoo qayb gashayna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, anigu iguma baaqano maalintii saddexaad baan golaha oo isu dhalcazuumayo. Waxaan u maleeyaa deynta la iguma lahaa, marka madaxweynuhuna deyntiisi uu maanta iska bixinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka ee kale, iyo dhammaan marti sharafta oo dhan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo martiqaadkan qadada ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan uu fidiyey golihii wakiiladeena cusbaa iyo marti sharafta kale iyaguna kasoo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka. Waa arrin qiimo badan, waayo markasta oo dadku isu yimaadaan oo ay isu soo dhawaadaan waxaa fiicnaanaysa tawfiiqda. Waxaa kaloon iyagana salaamayaa jeneraalada iyo taliyaasha ciidamada waan ilaabay. Marka markasta oo waa arrin wanaagsan arrintan madaxweynaha ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay waa arrin qiimo badan. Kolley waa xaflad qadaa oo waqti badanna ma yaallo, hadal badanna ma yaallo, laakiin anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, qarannimadeena jamhuuriyadda Soomaalilan sida horeba loo sheegay waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajirba lagaga soo gudbay iyo qodobka kale oo ah in loo dulqaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan, haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dulqaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida gudoomiyaheennii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeennuna sheegayo, waxa weeyaan
waxa isku xira oo hoggaamiya madaxweynaha waxa laakiin jira powerkii iyo separation of power awooddi way u kala qaybsan tahay waana cadag qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay marka iyagoo madaxweynuhu isku xirayo marna uu yahay head of state-kii qaranka oo dhan uu ahaa madaxda marna uu yahay head of executive-kii qaybtii fulinta ahaa laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad marka waxa hay-ad walo dastuur iyo waajib ku ah in shaqadeeda ay gudato shaqada hay-adda kale ee dastuurka ay leedahay inay ku ixtiraamto isla markaana xadkeeda ay ku ekaato oo waxa weeyaan xuduud bay hay-ad kastoo dastuur leedahay garsoorku xad buu leeyahay shaqu leeyahay baarlamaankii oo labadiisii jambara waxa weeye shaqooyin bay leeyihin awooday leeyin xad bay laakiin leeyihin xad aan la dhaafayn fulintu waxay leeyihiin shaqooyinkooda oo gaara dastuurkaa qeexaya xad bay leeyihin theory-ga ama aragtida separation of power waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso kow in shaqo fiican la qabto oo dadkii muwaadiniinteennii aynu madaxda u ahayn aynu saraakiisha u ahayn ee aynu imika maanta inagu ku fadhino oo nasiibku ina fadhiisiyey shaqo fiican baynu u qabanaynaa si ixtiraam lana waynu u wada shaqaynaynaa isla markaana waxa weeyaan si karaamala oo lays qadarinayana waa loo wada shaqaynaya in arrintaasi waa mabda' muhima oo dastuurkeennu waxa uu kaga duwan yahay dasaatiir badan oo dunida ah maadaamu curdin yahay muddo imika 21 sannana uu jiro waxa ku jira waxyaalaha aragtiyaha casriga oo dhan baa ku jira imika dasaatiir badan oo dunida ah markaad eegto qaybo innaga dastuurkeenna ku jira kuma jiraan xuquuqaha imika asaasiga oo kale xuquuqaha asaasiga chabtarka xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo waddamada qaar waa xeer gaara waa xeer gaara oo aan dastuurka ku jirin weeyaan waa dastuur casriya oo aada u faahfaahsan oo wax walba koobsaday marka qodobka koowaad aan anigu soo jeedinayo guud ahaan waxa weeyaan waa kaa qodobka labaad ee kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan waxna waa talooyin guud waxna waa talooyin aan u soo jeedinayo hay-ado gaaro oo kooban talada guud aan waan soo jeedinaya waxa weeye taa in hay-adaha dastuuriga ahi ay is-ixtiraamaan jannalada saxda ah maraan qadarin lagu shaqeeyo dhammaanteenna waxaynu hay saraakiil dowladeed baynu nahay saraakiil dowladeed oo dhaarsan oo qaranka u shaqaynaya shacab ma nihiin xisbiya iyo khaasatan golayaasha qaranka la soo doortay xisbiya hadday ku yimaadeen laakiin aakhirkii waxay ku dambeeyeen saraakiil qaran oo dhaarsan oo maxay ahaydey ka duwan oo xisbiyadii ka soo hayaamay oo ka yimi qodobka kale aan anigu weyn labada dhinac farayo ee hay-adda fulinta iyo xeer dejinta waxa weye maadaamana hay-adda saddexaad ee dalka aan matalayo waxa weeyaan horta hay-adda fulinta hay-adda xeer dejinta khaasatan golaha wakiilada oo golo cusuba oon marka hore u hambalyaynayo isla markaana aan si fiican u abrishiyeed garaynayo shaqada fiican ay hayaan dardartay ku bilaabeen sida wanaagsan ay u wadaan laakiin dhowr talo oo kooban baan usoo jeedinayaa shirgudoonka iyo xubnahaba taladaas waxa weeyaan qofku markuu lasoo dooranayo qaab buu u kaambeyn garayaa u hadlaa u dhaqmaa waayo markaa wuxuu aha qof cod doonaya dhul gaara ka doonaya konsuusi gaara ka doonaya dhul gaara ka sharaxan gobol gaara ka sharaxan marka luqadda iyo qaabka iyo sida u dhaqmay way ka duwanaanaya laakiin markuu golihii yimi ee uu gole qaran yimi ee uu xildhibaan qaran noqday qaabku u shaqaynaya way ka duwanaanaysaa xildhibaan qaran buu noqonaya isagoo dhulkii matala laakiin haddana somalilan oo dhan buu xildhibaan u yahay marka arrintaa waxaan halkaa u dul istaagayaa haddii xilliyadii kaambeynka ama qaangaara ama lagula ololeeyey maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u haan maanta adigaa madaxa adigaa wax u sheegaya marna cod baad doonaysay marna waxbaad hogaaminaysaa
marka markii hore codka doonaysay waad hadlaysay waad u baahnay laakiin maanta adigii baa hoggaamiyaa waxaa loo baahan yahay dadka inaad aragti tusto ood iyaga saxdo oo dub ugu noqoto ood ku tiraa dowladdii iyo qarankiina inteenuba qarannimadaasaynu ka koobannahay shaqadaynu haynu baa kala duwan anaa idiin matala laakiin qofku inuu rahmanaado oo weli uu accountable u noqdo isagoo golayaashii qaran ku soo biiray taasi shaqsiyadiisna way dhaawacaysaa wada shaqayntana way dhaawacaysaa maxay ahaydey golaha dhexdiina oo golo cusubana waxaa laga yaba inay lugta idin qabato adduunyadana golayaasha xeerka dejiya xildhibaanada ugu magaca dheer leh ama ugu shaqada badan leh waa xildhibaanada yaqaana sida bipartisan siday u gaadhaan ay outreachaan ama markaa xeerka laga hadlaya ha ku kala aragtid wanaadaan ama ishuuga laga hadlaayo xildhibaanada yaqaana siay ula hadlaan ee afyaqaana ee la fadhiista maxay ahaydeen yaqaana sida dhinaca opositekaa loo kaasoo horjeeda loola doodo ee loo fadhiisto oo looga guurteeyo ayaa in badan guulaysta oo xeerar badan sameeya oo ishuuyo badan sharaxa dunida oo dhan markaa eegtaan waana xildhibaanada ugu waqtiga dheer leh baarlamaanaadka dunida waqti dheer bay joogaan sababtoo ah waxa weeyaan waxay ku labada daraf baa la iska ilaaliyaa marka taasi waa qodob muhiima oo taasi markaa muxuu qofku xildhibaankii ku helayaa kow horta golihiisa inuu ixtiraam ku yeesho laba shirgudoonkiisa iyo leadershipkiisa inuu hoggaansamo ila jaranjar baa leedihiin oo maxay ahaydey madax baa leedihiin oo kala dambeyn baa leedihiin saddex ixtiraam inuu ku yeesho ma garanaysaa ama qarankii ama guud ahaan dadkii oo dhan waayo waa qof mar walba xalinaya problem buu xalinayaa samuu ka talinayaa dadkii buu isu jiidayaa si qaran buu u hadlayaa dancaamuu ka talinayaa isagoo mar walba niyaddana ku haya dhulkii laga soo doortay iyo dadkii wuxuu tari lahaa iyo waxaasoo dhan bay waajib tahay laakiin haddana halka middle garoonka dhexe ayaa loo soo durkaa oo mar walba lagu soo durkaa waa qodob muhiima oo aan usoo jeedinayo anuu xildhibaanada waayo mar kastoy guulaystaan oo ay fiicnaadaan oo ay sharaf yeeshaan waa mar kastoo qarankeenu qiimo yeesho reflectionada ama sawirada inaga baxayaa gudaha dalkeennu kuma koobna maanta waxaynu nahay waddamada miidiyaha ugu xornimada badan leh message yar baa intaas oo dunida ka dhacaysa marka fariimaha inaga baxayaa way fiicnaanayaan dadkeennii aynu u shaqaynaynay way farxayaan inaynu u maqan inay ogaanayaan waxay ogaanayaan dad inay u maqan yihiin iyagu is ixtiraamaya sharaf leh shaqaynaya dadaalaya ayay ogaanayaan qodobka aan inta yar ka taabtay kalena wax weeyaan hay-adaha dastuuriga ahi waxay leeyihiin ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay aayadu leeyahay waatulbuyuuta min abwaabiha guryaha ka gala albaabka albaabka loogu talagalay in laga galo daaqadaha waxa weeyaan lagama galo guryaha wuxuu leeyahay guryaha ka gala wuxuu sheegayaa ilaahay markuu aayaddaa tilmaamayo aadaabta guud buu sheegaya marka waxaan uga jeedaa hay-adahan dastuuriga waxay leeyihiin hoggaamin iyo madax bay leeyihin marka wax laysu gudbinayo tusaale ahaan hay-ad dastuuri mid kale ay doonayso inay fariin farto arrin lagala hadlo waa in albaabka laga galo sidaa ilaahay sheega waa in madaxtinimada iyo cidda hoggaaminaysa waayo markaasay sharaf iyo qiimo yeelanaysa oo lays ixtiraamaya waxaa kaloo jira hay-ad waloo dastuurii waxay leedahay gudiyo hawleedyo oo imika tusaale ahaan markaan golayaasha soo qaado waxaa leedihin gudiyo hoosaadyo gudi walba shaqay ku calaamadsantay waxyaalaha markaa sharaftaa waxaa ka mid a marka hore baarlamaanka labadiisa aqalba markuu madaxweynuhu la xidhiidhayo guddoomiyaasha iyo hay-adaha dastuuriga ah ayuu halkaasuu marayaa garsoorka marka lala xidhiidhayo waxaa loo marayaa madaxdiisa sidaasay noqonayaan barlamaadka kale markay shaqooyin kala duwan jiraan ee hay-addii executive-ka iyo ay isla shaqaynayaan golihii takhasustee loo magacaabay ayaa looga dambaynaya oo xildhibaan kastaa kama hadli doono ama waayo markii gudiyay isu qaybinayseen waxa weeyaan waxa loogu talagalay guddiga inuu xildhibaankaas ka shaqeeyo ku takhasuso hay-adaha kale counterpartiga ah ee u dhigma ee ama fulinta ah ama hay-ada kale qaran in iyagu ay la xidhiidhaan abtamaan ma garanaysa hadhow toole warbixin ay ka siiyaan haddii laakiin xildhibaan kastaa uu shaqadii guddi kasta ka hadlo ama uu mar walba ishuu kastoo taagan ka hadlo markaa golihii wakiiladii gudiyadiisii iyo hoggaamintoodii way macno beelaysa xataa mararka qaar haddii xildhibaanadu ay la wareegaan hoggaaminti leadershipkii ama shirgudoonkii shaqadiisa way macno beelaysa
marka taas anigu anoon ku dheeraanaynin waayo golaha wakiiladu iyo golayaasheena baarlamaanku muhiimad bay u yihiin qaranka shaqo fiicanna way hayaan la yaabna ma leh mararka qaarkood sidaa guddoomiyihii golaha wakiiladuba sheegay maadaama golo walba cusub yahay markay cusub yihiin dadaal badanna way ku jiraa energy badanna wuu ku jiraa wax badan in la qabtaana way doonayaan dhinaca kalena meeshii hay-adda cusub weeyaan waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood wax seego oo insaanku mar walba khada kama madha noocu doonaha ahaadee marka inaad taa ku xisaabtantaan qodob kale oo aan qaybtaa kaga baxay wax weeyaan caalam waxaynu ku jirnaa qof walba miidiyihii berigii hore miidiya ayaa la raadsan jiray miidiya jirta mid babliga iyo maxay ahaydey iyo mid gaar loo leeyahay iyo mid babliga kuwo kale imika waxaynu maraynaa caalam qof walba uu isagu saxaafad yahay intuu iska duubo oo uu isasawiro uu milyan qof u qaybin karo waa laga guuray digital wallkani wuu bedelay nolosheennii marka halkaana aanuu talo guud iyadoo tahay waxa weeyaan waxaa kaloo soo baxay rayiga ah maxay ahaydey maaska soo fadhiya saxaafadda ee social media fadhiya in laga baydho oo ma garanaysa uu qofku mar walba isiraahdo rayil caamkooda eeg sidee baa loo qaabilay sidee baa lay dhegaystay imisaa jeclaatay imisaa ka hortimi waxyaalahaasi reality-ga caalamka reality-ga ma saameeyaan waa qof dadka la doonaya inaynu hogaamino waa innaga dadka halkaas soo fadhiya miidiyaha innagaa la doonaya inaynu jahayno wax u sheegno tilmaamno oo aynu nidhaahno arrinka noocaas ee noocaas waa sidaa laakiin iyaga in laga baqo maaha in la raali geliya maaha in mar walba laga doono in ma garanaysa feedback fiican ay kugu soo celiyaan maaha marka arrintaana si guud baan anigu weyn u dhiirigelinayaa waana arrin maxay ahaydey lagama maarmaana oo ay iyaduna muhiim tahay hadday tahay gola wakiilo iyo hadday tahay mid fulineed iyo hadday tahay mid garsoor mid walba arrintaa miidiyuhu waa arrin maanta loo baahan in laga taxadiro oo maxay ahaydey lagu xisaabtamo khatariisana uu leeyahy berri baa dub loo eegayaa waxaa laga yaabaa hadal aanad ugu talagelin inuu meelasha ka dhaco waxaa laga yaabaa inuu in si kale loo qaato waxaa laga inta la gaagaabiyo hadalkii inuu macno kale sameeyo marka mar walba in taxadir badan laga yeesho ciday doonta ahaatay waa arrin lagama maarmaana oo maxay ahaydey lagu xisaabtamo hadalkaagu muxuu saameyn yeelanayaa maxaa lagama maarmaana maadaama khaasatan golaha wakiiladu cusub yihiin iminka lasoo doortay aniga way yimaadaan anigoo hay-addii garsoorka matalaya maalin walba waanu isaragnaa culays yaa haysta marka culaysyo dadkii soo doortay iyo duruufihii ay soo mareen culaysyadaasaa haysta marka culaysyadaa laftigood waxay u baahan yihiin ilan iyagu waa xeer dejiyayaal resoorskii ma hayaan maamulkii ma hayaan maxay ahaydey dad baa shaqaabuul usoo doonanaya dad baa ma garanaysaa odhanaya cod baanu ku siinay marka hay-adda fulinta oo ugu badan oo shaqada ugu badan iyo bolosiga ugu badan iyo waxqabadka ugu badan ee qaranka haysa waxa aan usoo jeedinaynaa inay soo dhoweeyaan oo wax la qabtaan oo culayska iyo dhulka ay ka yimaadeen ee dadkaa soo doortay si ay dub wax ugu qabtaan oo ay u matalaan in gacmo furan lagu soo dhoweeyo taasina waa qodob aan fulayo maxay ahaydey hay-adda fulinta waayo marka labadaasi iskaashadaan ayaynu dadkeennii wax u qabanaynaa oo aynu dub ugu noqonaynaa oo aynu rajo gelinaynaa oo aynu eegaynaa maxay ahaydey waxa aan kaga baxayaa hadalkayga madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa runtii kulanka weyn ee qaranu maanta isugu yeedhay qarannimada maanta quruxda badan laynu fadhino isu soo dhiib qori isu dhiib bay ahayd maalinba qof baa joogay sidii iminka ninkaa wariya abiib seniorka xidhiidhinaya uu sheegay marka maantana innagaa fadhina waxaan kaga baxayaa hadalkayga si sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh saraakiil dowladeed baynu guddigeed wadnahay qofna maanta dibadda ma joogo waa aynu wada dhaarsannay mushahar qaran baynu qaadanaa dad baynu u shaqaynaa marka inaynu maxay ahaydey si wanaagsan u wada shaqayno oo is ixtiraamno weeyaan madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa soomaaliland hogaamintaas iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamadaasay ku soo caanamaashay aad baan markaa uga mahadnaqaynaa waa mahadsantiin dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyin ee jamhuuriyadda soomaaliland waxyaabaha ay soomaalida kala dheertahay waxaa ka mid a waayeelka inoo taliya ee inoo arrimiya waayo meel waayeel laga waayey waxa weye talo badani ma taallo
waydan arkaysaan madaxweynaheena Muuse Bihi Cabdi gudoomiyaha golaha guurtida Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha intuba waa odayaal waa waqtigii odaytelinayay malaha kulli Cabdisaaq Yasiirci qolada dhalinyarada uu weynaadaan iyagu waa tahay inta markaan inta kaftan ka idhaahdo talada odaynimadu waa tahay inuu halka ku soo gaarnay ee aynu ku caanamaalay gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Suleyman Maxamuud Aadan Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu mudane madaxweyne madaxweyne ku xigeen madaxda kale ee qaranka xafladda soo sharriftay golayaasha qaranka golayaasha qaranka odayaasha ciidamada taliska janaalada halka fadhiya ay gudigeen baynu nabadgelyada hayaan ay noo qabtaan aynu halka nabadgelyo u fadhino dadweynaha iyo marti sharafta kaleba waa salaaminta asalaamu calaykum waraxmatullah hadal badan oo dhan maaya anugu markii hore waxaan islahaa waarwaan niman yaryar oo laacdamaye bal wuxuu tultilmaama laakiin markii madaxweynuhu soo galay ma waa la soconaa ay wada ogsadeen ee sacabka garaaceen ee madaxweynuhu soo dhawoo yidhaaheen aniga intaas ay ugu fallaatay aad iyo aad ba umaatay rag bisilba halka iga muuqa waxaan leenahay ilaahay madaxweynaha idin casmayna ilaahay isagaa ka jasaaysiin idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami mayse hawshiinna idin qabsan xilkiina idin gudan doontaan ammaanna ma leh idin halkaase waa wixii qaranku idin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay dimuun hawo eeginayaan baqe waa nimankii maxaad kula noqon doontaa kusoo doortay hadhowto waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen heer qaran baa u gudubteen qoladii idin soo doorateen ma aha oo qura qarankii oo dhan baa idin eegaya gidigeenna ina wada eegaya waxaynu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Soomaaliland u adeegno ilaahayna waafajiyo ilaahay hayna waafajiyo kolley madaxda waxaan leeyahay jaraa'idka iyo hay-adaha wax sheegsheega ha ku talaxtayino mar walba ay soconayaan war wax sii farta haba ku talaxtayine iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay-adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan ay ka mid yihiin waanaynu ixtiraamnaa sharaftoodana waa siinna marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halkay isugu timiba aad iyo aad baydu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenkeenay horena de waa kii golaha ula hadlay laakiin balaa wuxuu yidhi tii ugu qabadayo waa arrimanka wax walba un gura ugu horeeye iska jeedi waa maadsatay madax insha allah wadaweyna wadi doonaa deel isagaa qaranka u haya hogaanke hadba tar oo kale waa isbuu ka yeedhi doonaa laba hinjiyaba waa hunguri kii horeen jiray waxaanu leenahay mar labaad aan ku noqonay inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad qaranka isagaa u yidhaahda ilaah xilkaa intii aynu u fududayn karaba isaga iyo dowladdiisaba inaynu u fududayn baynu runtii isugu nimi ilaahayna hayna la qabto ilaahayna hayna la qabto
إنكو خصوصا قولياشين حوينا حلكنا والله العشانين ساقر حدود حد قدبنا إن شاء الله حد قد مايه وارسوتشوك سوا ورانينا إساقو ردهو حيرا قولي وارده إلا شقايته وين هو ذا شقايننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذه هذا ما هذا غياه اللي بنضع يشر قدون هذا لبضع قره يعني كم ارتقى عضني قدادا نجاة شيبي كسوق يبقى لي هذه أدبا ما هذا غنا وارمسون وينه وأنت مالك الرسائل القبرناء قادة قلها وكيلة أي نكم ارتقى هذا يوم ارتقى كرابة لكن سيلا الشيقة هولها هو اسكب ذيهين هذا يضاه ذينا ما أنت هو جوغنا ما أنت أريد أن نواقع هذا شرف هذا الكالي ودير ما أها وهل فرقين وكيلية وأه قرياشة غرنك وقصر هي هر دچینتا ولبا آقلا ولبدش کدومه چوگان محکمتی و چوگو کدومی محکمت دسره یه فرنتی و بدن کودی چوگا دی ایراهای ادما اینا نقلنا حکومت یه دولت دانت قرن که کشقیه داده مرکه دادن حال که عضو بتوان اسکو راعه قاب كأوش غيريانا ويهي مد احترام كورسان هادو قف قفلا هادايو ويدو ديان هادو دو ديا هكو حد قد بقفك كارين هادي قايب اما اقل واقل كلا هادايانا هادو دو دادا يهالك اي دانت بجرسة المامي يكورا موقاتو هكو حد قد بناقل كاري اي دو دادا سي مير قبطة وشرعية واحترام لي وسو جيد هذه تاسي بروسس كاسي نجا قلده هو عدد أنا سأحترام لي أقل هذا شقينا يا أنا وش شقيني ده شيء ده ما كده حضوره إلا ده سحر وده هذا شيء ما يه كلها وكل هذا مصوب احترام بروه هنا كل حد قد بمينه ولا شقينا